markii xalay waxaa lagu qabtay dayaafad ballaaran magaalada nairobi oo lagu daawanayay filin uu ka qayb galay ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyey wariyihii caanka axmed xasan cawke oo xalay oo kale sanadkii 2015 ku geeriyooday magaalada jigjiga. waxaa filimkaasi looga hadlayay hadimooyinka colaadaha iyo dagaalada sokeeya iyadoo cawkale uu ku matalayay oday dhaqameed nabadda isagu markaasi u heelinaya, halka cabdisalaan harari uu ah ka mid ahaa dadka dagaalka u haliilayay oo sida uu ku matalayay markaasi qoraysitay. ugu horeyntii waxaa weydiiyey harari bal doorka uu ku lahaa filimkaasi iyo waxa uu ka yaqaanay cawke. waxaa yidhi, marka hore waxaan leeyahay ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. sanad baa kasoo wareegay markii uu god galay allah u naxariistee walaalkeen walaalkay axmed xasan cawke. ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. waa la wada dhimanayaa. waxa weeye arrintani ay tilmaan u tahay sida qofka wanaagsan ee soomaaliga ee aan dhibaato geysanin, ummaddiisa u geysanin, intii waajibee ka saareedna ka soo baxa ay ummaddu u xusayso oo loo xusuusanayo. marka cashar bay u tahay qof kasta oo maanta nool oo soomaaliya in kaalinta uu ku tilmaamaado, laakiin xumaan aanu ku tilmaamaanin. axmedna taasuu ka markhaati ahaa, taasaa magaciisu ka barakacayay filinkan la soo bandhigayna. isaga kaalinta ugu weyn ku lahaa nin nabad doona oo sidii shaqsiyadiisu ay ahayd ah ayuu ahaa. anigu filinka kaalinta ku matalayay waa tii aan shirka ka sheegay oo tii laysiyun bay ahayd oo doorkaa qaadanaya, laakiin tayda dhabtaa ma ahayn, shaqsiyadayda dhabtaa ma ahayn. nin qorisita oo dagaal u haliilaya oo axmedna allah u naxariista iskaga hor imanayeen u lahaa war dadka dagaalka ka daah ama allah war dadka naga waalina naga daa nabadi ma jirtee. filinkan waanu sii ballaarin doonaa aniga axmed faarax iyo ragga kale nagala shaqeeyay gabdhahuba, meelo fara badanna waanu marin doonaa. laakiin imika wuxuu ahaa un gogoldhigii ugu horreeyey, laakiin iyo xusuus iyo xus axmed lagu xusayo. laakiin waanu ballaarin doonaa haddii alla yidhaa ummadda soomaaliyeedana waanu usoo bandhigay nool oo soomaaliya in kaalinta uu ku tilmaamaado, laakiin xumaan aanu ku tilmaamaanin. axmedna taasuu ka markhaati ahaa, taasaa magaciisu ka barakacayay. dajinaha dowladda soomaaliga u fadhiya dalka kenya ambassador jamaal maxamed xasan ayaa isaguna tilmaamay doorka in sheekadaada lagaaga sheekeeyaa ay ka wanaagsan tahay inaad adigu ka hadasho sida filimku u ka hadlayay. hadalkiisana xilkiisana wuxuu ahaa haddayna inagi sheekadeena sheegin ma inagu iska waramin, waalana ka waramaya macnaheedu waxa weeye si qalad ayaa waxnaynu ka sheegaya. marka inay energy geliyaan, waqti geliyaan shakhsiyaad soomaali oo la yaqaan magac soomaali kuleh oo la garanayo axmed xasan cawke kale naxariiste ay filin ka sameeyaan, waddanka tagaan, soo arkaan xaalado kala duwan, filinka haddaan daawan cabsaan qayb ka ay dadka la wadaagaan, inti waxaad loogu farxo wey. waxaan u malaynayaa inaan kulligan wada ognahay in haddii ayna inagu dhaqankeenna iyo taariikhdeenna iyo dadkeenna aqoonta iyo dadkeenna caanka ayna horumarin, in cid allaalii cid noo shaqaynaysaasi inoo horumarinaysa. sidoo kale wadanaha laga soo doorto kanakunji cafada isli oo isagu horey u ahaa wariye caana oo b b c da iyo voice of kenya iyo meelo badan kasoo shaqeeyay yuusuf xasan ayaa isna ka hadlay mudnaanta ay leedahay in dadku dhaqankooda ay soo bandhigaan. arrinta ugu horreysa ee dadka intiisa badan ka cajabisay waxay ahayd codkiisa iyo afkarnimadiisa. nin dalka ingiriiska jooga oo dhalinyaro oo soomaaliyeed oo af soomaaliga sidaas ugu hadlaya ayaa aada iyo aada u cajabisay, markiina wuxuu noqday dadka ugu abtahansan loona yaqaano idaacadaha soomaaliya. anigu run ahaantii waxaan u haystaa inuu yahay wariyihii ugu cod wanaagsanaa, ugu hawlkarsanaa, aadna looga yaqiinay taariikhda wariyayaasha dadka soomaalida weliba idaacadaha. ugu dambeyntiina waxaa soo gunaaladay gudoomiyaha aqlabiyada baarlamaanka waddanka kenya mudane aadan barhe ducaale oo isaguna tilmaamay dhaqanka iyo mudnaanta uu leeyahay iyo inay dadku afkooda ku faanaan. so this is one of the biggest lessons we have learned. caawa aan barna waxaa weeye sheekadeena inaan ka sheegno baa sheekada aad is sheegay siday many of the experts film actors and directors say sheekadada aad is sheegin qofku sheegaya ma waa shay khatar. haddana waxaa la joogaa waddan iyo adduun oo very fast eh, oo haddaad sheekadaadi aada sheegin sheeko ku qof kale oo ku garab fadhiyo
تيس أيق هذا من كان عوجري وش هذا وش very very important وعند قريه نحن قدام ونا فيلم from Bollywood Nollywood you know فيلم ولا دواء ولا ماذا نحيله هذا الفيلم هذا دواني لكن قريه نا أشياء حاسس هذا دواء عروض هذا دواء مثل أنا أنك أن قرب إذن خلنا ديارة إذن هاي أريد أن أقول لك أنا أريد أن أقول لك استغوا تماما يا إلهان قويس جر كف اللين وأمد فربضا وملايين الصومالي لمدو أي كوين تهي قبيلك ويلك يري وهوي هين كوانين يا وحان تصلقاتي قيبتا وحبو يدعو سبيل ليلة ولا يجي سيب ماتي انت معاك القوارة وآيات وصع دفع وقبقل من جيس كيري وقراء وقلدي وقراء ركال وقراء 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 حاسة تأكل أنا أصلاً في السجن، يا، يقصد هو، حوي، ديكا سمعت عنك، ديكا ورا المدينة، يا، حوي.